sida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo sbskrib saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay maasaniddaawadyaal kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xog xasaasi ah laas caanood oo maalintii labaad dagaal xooggan uu ka socdo khasaare xooggan ayaa la soo sheegayaa wararkii ugu dambeeyey ayaa idii haynaa xasan sheekh maxamuud oo af ka furtay dowladda federaalka soomaaliya oo waddo qorshe xasaasi ah isla markaasina wasiirka arrimaha gudaha ex xildhibaan wasiir fakhi ayaa loo xil saaray arrintaasi wararka naga soo gaaraya gobolka sool ayaa sheegaya in mar kale saaka aroortii hore uu dagaal culus dib ugu qarxay gudaha magaalada laascaanood kaas oo u dhexeeya ciidamada somalilan iyo kuwa dadka deegaanka ahi isla markaasina iminka difaacyo culus ayaa logu kala juraa waxaana la soo sheegayaa rasaas teltel ah inay socoto dhaawac iyo meydad fara badan ayaa saa ka dhacay dagaalka ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay soo qaadeen ciidamada somalilan oo beegsaday fariisin ay ku sugnaayeen ciidamada s s c khatuma staite xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan waxaana la soo wariyey in dagaalka socda uu ka xooggan yahay kii shalay dhacay isla markaasina uu ku fiday xaafado hor leh oo ka tirsan magaalada laascaanood dadka deegaanka ahi ayaa sheegay inay soo wajahday cabsi xooggan maadaama uu dagaalka isqabsaday dhowr jiho oo magaalada ahi isla markaasina maamulka somalilan ayaa gebi ahaanba ciidamo aad u farabadan keenay halka maamulka puntland ay gurmad xooggan u direen halkaasi magaalada laascaanood saaki dagaal xooggan ayaa ka socday shantii subaxnimo waxaa meelo badan ka soo weeraray s n m ayuu yidhi qof kamid ahi dadka deegaanka ahi dhanka kale wasaaradda arrimaha gudaha somaalilan ayaa war cusub ka soo saartay dagaalka saakay dib ugu qorxay ee magaalada laascaanood waxayna shaaca ka qaadeen in weerarka lagu soo qaaday ciidamada ayna ka difaaceen sida ay hadalka u dhigeen wasaaradda gudaha somalilan ayaa intaasi ku dartay in ciidamada weerarka soo qaaday ay taageerayaan kuwa maamulka buntland sida ay sheegeen war saxaafadeed ay soo saareen kooxaha argagixisada ah ee saaka soo weeraray fariisimaha ciidanka qaranka somalilan waxaa taageeraya ciidamo ka soo tallaabay maamulka puntland ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay somalilan kuwaasoo si toosa ugu jira dagaalka saaka waxaa kale oo iyada dagaalka qayb ka ahaa ciidamo la magac baxay khatume state ayay mar kale tihi wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka somalilan dagaalka laascaanood ayaa sababay dhimasho ilaa afartameeyo qof halka dhaawaca uu ka badan yahay intaasi waxaana ku jira dad shacab ahay oo aan waxba galabsan isla markaasina waxaa la leeyahay isbitaalka guud ee magaalada laascaanood ayaa iminka daawadii gabaabsi ay ka tahay dadka shacabka ahaayna qaab loo daaweeyo ayaa la la'yahay si kastaba ha ahaatee maamulka somalilan ayaa iminka waxay ku goodinayaan in ay halkaasi cagta mari doonaan shacab ha ahaado ciidan ha ahaado dhinaca kale haddii aan eegno wararkii ugu dembeeyey saddex aag oo dagaal ayaa jabhadda s s c ee dhulkooda difaacanaya kala wareegeen ciidamada taliska korneyl muuse biixi cabdi ee xasuuqa isirsifaynta ahi ka wada gobolka sool gaar ahaan magaalada laascaanood si kastaba ha ahaatee xaalad kacsanaan ahi ayaa laga soo dareemaya ciidamo badan oo maamulka buntland ah ayaa ku sii qulqulaya dadka shacabka ahi ayaa hub ka qaatay odayaasha iyo garaadyada waxay ku baaqeen in layska difaaco hase ahaatee maamulka somalilanna waxa ay taagan yihiin dadka reer laascaano waa dad argagixiso ah iyo maamulka puntland oo nagu soo duulay dhinaca kale madaxweyne xasan sheikh maxamuud oo si kulul uga hadlay dagaalka laascaanood iyo xiisadda maamulka buntland madaxweyneha soomaaliya mudane xasan sheikh maxamuud oo maanta jeediyey khudbad xasaasi ah ayaa si kulul uga hadlay xaaladda adag ee magaalada laascaanood iyo xiisadda ka soo cusboonaatay maamulkaasi buntland ugu horayntii madaxweynaha soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay dagaalada haatan ka socdo magaalada laascaanood isaga e oo shaaca ka qaaday inuu ka xun yahay xiisadaasi madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in arrinta laascaanood tahay mid siyaasadeed xaalkeedana ay tahay in lagu raadiyo deganaan iyo wada hadal sidoo kale wuxuu tilmaamay in xaalka uu ku jiro midnimada iyo in rabitaankooda loo daayo shacabka ku dhaqan gobolka sool iyo sanaag ee waqooyiga soomaaliya mushkiladda ka taagan sool iyo sanaag xaalkeedu waa xal siyaasadeed in si siyaasad ah loo xalliyo siyaasadda guud ee soomaaliya iyo midnimadeeda lagu raadinayo ayaana xalka sool iyo sanaag uu ku dhex jiraa ayuu yidhi madaxweyne xasan sheikh maxamuud madaxweynaha ayaa sidoo kale ku baaqay in la sameeyo xabad joojin deg deg ah kadibna labada dhinac ay isugu yimaadaan miiska wada hadalka si xal looga gaaho xaaladda laascaanood dhanka kale madaxweynaha soomaaliya ayaa soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee, ee ka soo cusboonaatay magaalada garowe ee xarunta maamulka puntland xasan sheekh maxamuud ayaa ku baaqay in la dejiyo xaaladda islamarkaasina la ilaalinayo nabadda ay caanka ku tahay dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland waxaa kale uu farin u diray odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi isaga oo ka dalbaday inay qaataan doorkooda ku aadan sidii loo qaboojin lahaa xiisadaasi siyaasadeed odayaasha dhaqanka ha qaataan kaalinta ay leeyihiin oo ah kaalin nabadeed waana ku bogaadinayaa ayuu mar kale yidhi madaxweyne xasan sheikh maxamuud dhinaca kale dowladda federaalk somaaliya oo shaacisay mowqifkeeda ku aadan xaaladda laascaanood iyo wasiirka arrimaha gudaha oo soo hadlay dowladda federalk soomaaliya oo warsaxaafadeed soo saartay ayaa si deg dega uga hadashay xiisadda dagaal ee ka taagan gudaha magaalada laascaanood wasiirka arrimaha gudaha ee federaalk soomaaliya master fakhi oo ahrinaya bayaanka ayaa sheegay in xaaladda ka taagan laascaanood ay salka ku hayso arrin siyaasadeed wuxuuna ka digey in lasii wado dhibaataynta shacabka halkaasi ku dhaqan sidoo kale dowladda soomaaliya war-saxaafadeedkeeda ku shaacisay mowqifkeeda ku aadan xaaladda haatan ka taagan magaalada laascaanood waxayna sheegtay inuu xilka saaran yahay ilaalinta midnimada dhuleed iyo tan badeed jamhuuriyadda federaalk somaaliya dowladda dhexe ayaa sidoo kale xustay inay soo dhowaynayso go'aanka ka soo baxay isimada s s c iyo sidoo kale reer laascaanood oo shalay ku dhawaaqay inay hoos tegayaan dowladda federaalk somaaliya isla markaasina aysan kasii mid ahaanaynin maamulkaasi somalilan ayuu war-saxaafadeedka ku yidhi wasiir faki waxaa sidoo kale dowladda soomaaliya ay ku baaqday in la dejiyo xiisadda haatan ka aloolsan magaalada laascaanood wax welibana lagu dhammeeyo wada hadal iyo degganaan ugu dambayntii waxaa war-saxaafadeedkaani fariin loogu daray hay-adaha samafalka iyo kuwa caalamiga ah oo laga dalbaday inay u gurmadaan dadka ka barakacay laascaanood isla markaasina hadda wararkii ugu dambeeye ay sheegayaan in daawada isbitaalka weyn ee magaalada laascaanood ay gabaabsi tahay maadaama daqiiqad waliba la keenayo dad aad u dhibaataysan oo dhaawac culus ahi waxaana loo baahan yahay gurmadkaasi in ay ka qayb qaataan maamulka buntland iyo dowladda federaalk soomaaliya si dhaawacyada halista ahi loogu soo qaado magaalooyinka waaweyn ee dalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee difaac ayaa lagu kala juraa mar kasta daqiiqad kasta waa suuragal in uu dagaalka si laba qarxo wararkayna xiga ayaan ku soo tebin doonaa wararkii ugu dembeeyey ee dagaalka lascanood dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka